madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa u digay shirkadaha ajaaniibta ee doonaya in soomaaliya ay maalgashtaan iyagoo aan soo marin dowladda dhexe ee federaalka ee soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya cabdullaahi axmed catoosh. maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya oo ka hadlayay furitaanka galfadhiga saddexaad ee baarlamaanka soomaaliya, ayaa waxuu farriin adag oo digniina u diray shirkadaha shisheeye iyo waddamada caalamka ee doonaya maalgashiga inay ku sameeyaan gudaha Soomaaliya. madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay dowladdiisa inay soo dhoweynayaan cid walba oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya, laakiin aynan u dulqaadan karin in lagu soo xadgudbo taaka ka mid ah ciidda Soomaaliya. wuxuuna shirkadaha shisheeye iyo waddamada caalamkaba u sheegay in ciddii doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waajib dastuur ay ku tahay in fasax ay ka hesho hay-adaha federaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya. waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qaranimada iyo midnimada Soomaaliyeed. waa dhab waa dhab fariista waa dhab inaan xaalad adag ku jirno, waa dhab inaan duruufo adag ku jirno, waa dhab dhaqaalaheena inuu xun yahay uusan fiicnayn oo u dhutiyo, waa dhab in wasaaraddeena maaliyaddu ay ka daba socoto ka daba ordayso canshuur aruurintii, waa dhab dad qaar ay inaysan fahamsanayn canshuurta macnaheeda. canshuurta macnaheedu waxa weeye waa qofka dowlad raba canshuur waa inuu bixiyo. canshuur la'aan macnaheedu waxa weeye waa dowlad la'aan. haddaadan canshuur bixin macnaheedu dowlad fiican ma helaysid. waa xaqiiq in hay-adaheena dowliga ah ay jilicsan yihiin oo tacbaanay yihiin. waa xaqiiq inaysan ammaano jirin oo dad naga mid ah ay musuqmaasuq ku kacaan. waa xaqiiq weeye. waa xaqiiq in aamin darro ayn hayso oo qolooyinka shabaabka ah naloo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed ee lagaha qabtaan oo ay u diidaan ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan caalamka. waa xaqiiq weyn. intaas iyadoo ayna haysato Soomaali waxaa la rabaa qofkii aan fahamsanayn Soomaali waxay tahay inaan fahamsiiyo. suga dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad adag. dhanka kale, khudbadda madaxweyne Farmaajo oo dheeray dhinacyo badanna taabanaysa ayaa meelaha ugu muhiimsan ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. madaxweynuhu wuxuu carabka ku dhiftay in siyaasadda dhexdhexaadnimada ay u arkeen midda ku habboon waqtigan Soomaaliya soona celin karta qabkii Soomaalidu bareeyo ku lahayd caalamka. madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo dadaallo aad u fara badan ay ku doonayso in qiimihii Soomaalida ay soo celiso. waxa uuna tilmaamay dhowaan inay rajaynayaan in Soomaaliya hoggaan ay u noqoto urur goboleedka iga waddamada ku boobay ee ka tirsan tahay. sidoo kale madaxweynuhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed si weyn ugula dardaarmay inay ku dhiiradaan bixinta canshuuraha oo uu sheegay inay tahay waxa ugu muhiimsan oo dowladnimada Soomaaliya ay ku soo kaban karto si looga maarmo yaboha waddamada caalamka dowladda federaalka Soomaaliya si ay dowladdu u xaqiijiso in nabad waarta la gaaro. waxaa dadweynaha aan ku boorinaynaa inay bixiyaan canshuurta si dowladdu uga kaaftoonto dowladaha shisheeye ee yabohooda. ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu mar kale ku celiyey inuu cafis u fidiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira Al-Shabaab, sida uu sheegay, wuxuuna ballan qaaday inay heli doonaan daryeel ka wanaagsan nolosha hadda ay ku haystaan ka tirsanaanshaha Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo ay kooxaha nabadiidka ahi dhibaato amni xumo ah ku hayaan dalkeenna, haddana qaar badan oo ka mid ah waa la khaldi. sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan mar kale aan ku celiyo in aan cafis u fidinno cid kasta oo issoo dhibtana kana toobad keenta falalkaas foosh xun ee argagaxsanimada ahaa. waxaan dadkii isa soo dhiibay
waxaan dadka isoo dhiibasiin doonaa daryeel aysan ku dhexaysan kooxaha kooxihii ay horay ay uga tirsanaayeen. Ilaa haddana horjoogayaal badan ayaa isoo dhiibay oo gacanta dowladda soo galay, waxaana dowladdu Soomaaliyeed ka rumaysay ballantii ahayd inay soo dhoweynayso ciidan kasta, ciidankaas oo ka soo baxa kooxaha argagixisada ah. Maalgashiga Soomaaliya ayaa waxay imaanaysaa xilli dhowaan shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka ee DP World heshiis ay la seexatay dhinacyada Soomaaliland iyo Itoobiya ku aadan la wareegista dekedda Berbera, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay kasoo horjeesatay. Cabdullaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.